maalmadhowito xisbiyada mucaaradka aada bay ugu qariiro waxa lay muran dad tartamiya waa la xirxiray mucaaradiintaa loo jeedaa xisbiga kulmiya wuxuu doonaya iska reebo dadka in tartamaya dadkii la xiday saddexdii ugu horreeya la xiray kulmiya ahaaye laba min xarig baa loo jaray sanada kuwa iminka taageero mucaaradka maxaafiska u wareeyi qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery sharcigu u been ka sheegay xafiis bu waraaqii siixday jaamacad aan ahayn buu la yimid kii la qabto waa nasiibkii kii la helo la odhan maayo hebelbuu baxay muxuu hebelo nabad galay hebel hadduu nabad galay lama qabanin lama helin haddii la helo waa la qaban doona laakiin sharci jabay la dhaafi maayo mid waxaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadowa somaliland gacanta leeyahay haddii la hubiyo maxkamaddaa degdeg loo geyn waa dan baynu arkan haddii la waayo halkiis buu ka sii wadan looma diideed warshadsi laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada saxmi haddii la maagay maxkamadda cadday xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago sharcideena waynanu aamina marka inta aynaan qaylin inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin wixii qaranku soo aynu iska imaado